Guddiga dabagalka hantida ilaalinta qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo ay ugu horeeyay wasiirku xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha gooda. Kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay gudoomiyaha guddiga dabagalka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland iyo waxyaabihii uu kulankaasi daaranaa. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa saxaafadda sharafta leh oo nidi ka mahadcelinaynaa waxa weeye kulanka. Kulankaygani wuxuu daarnaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa marti noogu ahayd. Ujeedkiisuna isagoo kooban wuxuu ahaa miisaaniyaddii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo waxa weeye aan u gudbinay wasaaradda maaliyadda, haddaan nahay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo waajibka sharci siiyey inay miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka iyadu waxa weeye diyaariso una gudbiso xafiiska wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddaasi aan u gudbinay kal hore waxaanu maanta ugu yeednay in haddii alla ku dhigay inala wadaagaan miisaaniyaddii ansixintii miisaaniyadda ee ka baxaysay wasaaradda maaliyadda ee gaadhaysay golaha wakiilada iman doonta insha allahu 2022. Miisaaniyadda xafiiska umaan ka wada hadlaynay, waan uga mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo dhiijiga iyo madaxda kale xafiiska miisaaniyadda ee wasaaradda ah. Kulankaa ugama hadnaqaynaa ujeedka kulanka iyagu nuxurkiisu wuxuu daarnaa un miisaaniyadda waanu isla ansixinaynay si wanaagsanna maanta uu noogu dhammaaday. Aada iyo aada baan uga mahadcelinaynaa. Insha allah waxaan rajeynaynaa wada shaqeyn wanaagsan hay-adaha dowladda, annagu wasaaradda, haddana guddigii dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, hay-adaha sida weyn aan u wada shaqeynay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka, u xalaalay wixii maamul lacageeda. Waxaanu insha allahu rajeynaynaa inaanu miisaaniyaddaasina golaha markay timaado ay idinku arki doontaan. Miisaaniyadda waxaanu insha allahu korod ku yimi xafiiska, waxaanu rajeynaynaa xafiiskana inay miisaaniyaddaas ka muuqan doonto. Wasaaraddana uga mahadcelinaynaa priority-ga ay saartay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ah hay-ad qaranka, waxa weeye waa tiir dhexaad. Waa aada iyo aada baan uga mahadcelinaynaa. Kusoo dhawo wasiir. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah. Waanu mahadcelinaynaa guddida maanta halkan noogu yeedhay, haddaan nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddidan dabagalka hantida qaranka. Waxaanu falanqeynaynaa ka wada hadlaynay miisaaniyadda sanadka soo socda 2022. Waxayna daarsanayd miisaaniyadda inoo soo gudbiyeen ee ku saabsanayd hantidhowrka guud ee qaranka. Runtii waan ku faraxsannahay inaanu wada shaqeyn bilaabno fiican, aanu isla eegno sidii loo xoojin lahaa maamulka wanaaga iyo hantida waddanku si ku baxayso. Marka kulankayaguna si fiican buu noogu soo gabagabay. Waanan uga mahadcelinaynaa sida fiican ay u shaqeynayaan xildhibaanada cusub ee sanadkan aan ka wada shaqeynay miisaaniyaddan hantidhowrka guud. Marka waad mahadsan tihiin. Maxamed Cali Xaashi, Talafishka Badacad, magaalada Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.